waxuu ku bilaabanayaa filimka sanadkii 1962 waxaan aragnaa markab laga leeyahay badda Talyaaniga kaasoo lagu magacaabo Greza fanaanad lagu magacaabo Francesca waxay maaweynaysaa martida kuwaas oo ku raaxaysanaya qoobka ciyaarkooda iyagoo markaas u wada ciyaaraya lamaane lamaane gabar lagu magacaabo Keita ayaa kaligeeda fadhisa halkaani sababtoo ah ma haysato lamaane ay la dheesho iyada waxaana gabadhii u jibinaa qoodiyaha markabka isagoo markaas la ciyaaraya si uu gabadhaani ugu farxiyo intii uu markabka badweyntii sii socday gacan aan la garanaynin ayaa kor u qaadaysa kabalka adkay xariga siliga markabka waxaana hal mar soo wada fakaraya siligii isagoo markaas inta badan dadkii qoorta ka jaraya markaana dadkii waxaa soo wajahday cabsi iyo qalqal badan Keita waxay haysataa naqoodiyihii balse waxaa badan cabsida inkastoo Keita ay saad u cabsaneyso goobta waxay u wareegaysaa 4 sano kadib shaqaale badbaadiyaal oo ka kooban 6 qofood ayaa badbaadinaya marka badda dhexdeeda ku xayirmay Captain Murphy ayaa hoggaaminaya kooxda hadda timid badda waxayna si guul markabkii u keenay xeebta gruubkii soo badbaadiyay markabka ayaa waxay aadeen baar si meeshaas ugu dambaashaadaan waxaan halkaas u yimid nin ay hore isku yiqaaneen kaas oo lagu magacaabo Jack Jack sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa ganacsiga badda waxa uuna maqlay markab ruuxaana laga soo bilaabo sanadkii 1962 wararka xanta ayaa sheegay in markabkaasi uu saaran yahay daah fara badan waliba waxa la leeyahay muddo dhan nuskharni qofkii markabkaasi keenay xeebta waxa uu heli doonaa wax kasta oo ku jira markabkaasi tani waxay kicisay xiisaha shaqaalaha waxayna bilaabeen inay raadiyaan markabkii macnatii xigtay dhowr saacadood oo safar dheer ah ayay soo galeen waxayna soo gaareen meeshii ay u socdeen laakiin raadraacaha ma muujinayo wax markabka oo agaarkaani ka dhow waxayna hubiyaan inay si haboon ugu shaqeeyaan mashiinka markabkooda gabagabadiina waxay ogaadeen in warkaasi uu yahay mid been abuur ah oo aysan jirin wax ruuxaan ah markii ay u soo dhawaadeen markabka waxay arkeen markab weyn oo hortooda yaalla markabkii ay wateenna wuxuu ku dulacay markabkii weynaa waxayna galeen halis iyo inay gadoonto doontoodii ay wateen Jack iyo saaxiibkiisa Greg ayaa gadaal jooga halka 4 soo haartayna ay galeen markabkii weynaa kaliya ilbiraqsi kadib imaantikooda kooxdii waxay bilaabeen inay la kulmaan dhaqdhaqaaqyo aanan caadi ahayn waxayna hore u sii galeen markabkii weynaa markii hore waxay maqliyeen dhawaaqyo aanan si toos ah loo arkin cidda dhawaaqaysa intaas kadibna waxay arkeen waxyaabihii saarnaa markabkii weynaa oo dhaqdhaqaaqaya balse waxay is dheer waxaan waxa sabab u ah dabeysha jirta awgeeda laakiin gadaashooda bahashaani kulli aniga ma garanayo waxa loo yaqaanay ayaa sameeyneysa erayada welcome aboard markaana waxay sii fuuleen sagxadda sare ee markabka mid ka mid ah shaqaalaha xubnaha kaasoo lagu magacaabo Mundar ayaa ku dhacay god laakiin waxaa badbaadisay haweeney ka tirsanayd kooxdooda taasoo lagu magacaabo Murie markii ay Murie isku dayday inay Mundar kor u soo qaado waxay arkaysaa Keita oo si lama filaan ah u soo muuqatay gadaasheeda waxayna ku baabaday ilbiriqsi gudahooda iyadoo aanan siinin Murie fursad ay ku fahanto inay run tahay iyo in kale dhacdadaasna Murie waxay dareensiinaysaa dareen xun laakiin cid uma sheegin iyada in yar kadib kooxdii waxay helaysaa saacad digital ah oo dhulka taala laakiin saacadan ayaa la isticmaali jiray sanadkii 1962 balse run ahaantii hadii aan Soomaalina hay saacadaani hadda ayaan isticmaalnaa adduunka meeqa sano ayaa ka dabeena ayay kula tahay nagula wadaa qaybta hoose ee faalada waxayna kooxdaani aaminsiin in saacadaani uu lahaa qof saarnaa markabka intaas kadib kooxdii hoggaamiyooda ayaan go'aansaday inay sii wadaan raadinta xog kale maalintii xigtay maadaama markabku uu yahay mid aad u weyn markaana waxaa la gaaray habeenkii Murian waa kaligeeda waxaan u yimid Jack waxa uuna dareemay in iyada murugsan tahay kadib markii ay badbaadisay Mundar waxayna la wadaagtay sheekadii Jack wuuna aamusay dhowr erbaqsi gudahooda waxa uuna u muuqdaa mid arrintaas la yaaban waxuuna Murie ku yiri iska saaxo wayna baxday Murie si u saaxato maalintii xigtay shaqaalihii waxay isugu yimaadeen hal meel si ay u qorsheeyaan tallaabada xigta oo ay qaadi lahaayeen waxayna ogaadeen in markabka uu si tartiib tartiib ah u sii degayo sababtoo ah burburka soo gaaray awgiisa waxayna go'aansadeen inay markabkaani ku sii jiraan 3 maalmood si ay uga hagaajiyaan markabkaani weyn waxayna sii wadaan shaqooyin kala duwan kuwaas oo ka mid ah hagaajinta markabkii dhanka kale Murie ayaa waxay isku dayday inay guud ahaan soo saamiso markabka iyadoo soo gaartay aagga barkada dabeesha waxayna dareentay calaamadaha saasa oo derbiga ku yaala kuwaas oo yaab lahaa sababtoo ah waxaa la sheegaa in dhammaan dadkii markabkaani saara ay baabeen markaan laydo isku dayayso inay ka soo baxdo barkada ayaa wax ay wadi ka wadi uu la kulantay Keita intay naxdi ayay jaranjaradii ka soo dhacday waxaana soo gaaray dhaawac si kastaba ha ahaatee markii ay halkii ka soo dhacday dib u fiirisay waxayba meeshii ku aragtay Jack oo taagan meeshii ay Keita taagneed labadooduba way soo baxeen waxayna waayeen dhiiggii Maria kaasoo ka soo daatay madaxeeda godadka rasaasta waxay bilaabeen inay dhiig soo deeyaan dhiiguna waxa uu buuxiyay barkadii oo dhan intaas kadibna Jack iyo Murie waxay sameeyeen qolka dharka lagu dhaqdo waxayna halkaas ku arkeen albaab aanan ku jirin naqshada markabka waxayna fureen albaabkii
لكن waxa ka soo yaacay albaabkii biyo tira badan kuwaas oo wada miidad fara badan Jaggi Morio labadooduba aad ay u argagaxeen waxayna ka soo carreen halkaasii si kastaba ahaatee albaabkii ay furan maaysan soo xireen isagoo furan ayayna ka soo tageen asxaabtii dhamaantoodna waxay meel mid u wareegayaan markabka dhexdiisa dhanka kale kaptan Murphy waxa uu gaariyay qolkii kaptanka waxa uu halkaasii ka heliyay koofiyadii kaptankii markabka waxa kale uu heli dhala qamri ah oo furan laakin waxa uu isku dayay inuu cabo qamrigi waxa uuna arkay kaptankii markabka ee dhabta ahaa isagoo markaas ka arkay muraayada inuu naxay ayuu tuuri qamriga cabsi darteeda waa kana giir isagana waxa uuna dhex wareegayaa markabka waxa uuna maqliyaa naag heesaysa waxa uuna arkayaa sawir naag heesaa ahayd waana Francesca waan isla jalaagii ku maaweelinayay rakaabkii saarnaa markabka sanadkii 1962 ninkii giriiraha waxa uu raadinayaa meesha uu codka ka soo baxayo laakiin markii uu meesha yimid waxaan aragnaa wax la yaab leh in naagtii heesaa ahayd ay arkayso isaga waxayna taagan tahay gadaashiisa dhanka kale Jaggi Morio waxay la kulmeen satuuqyo markii ay fureen waxa ka soo baxay dooryaal fara badan kuwaas oo ka naxiyay taa bedelkeeda waxa ka buuxay dahab fara badan kaasoo qiimo ahaan dhan malaayiin dollar weliba qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah wax uu qaadan karaa gurigiisa markaan aad ay ugu faraxsiin inay helaan dahabkaani haddana uma baahna inay hagaajiyaan markabka maxaa yeelay waa inay halkaani ka dhaqaajiyaan waxayna soo ururiyaan dahabkii iyagoo markaas saaraya doontii yareed oo ay wateen waxaana doontii dhexdeeda joogay nin lagu magacaabo Santos kaasoo hagaajinay markabka si ugu diyaar garoobaan inay baxaan laakiin gadaashooda qof ayaa si ula kaca u furay boombala gaaska doonta taasoo keentay inuu markaasi kaco qarax waxayna keentay inuu halkaas ku dhintay ninkii Santos ahaa laakiin qof kasta waxa uu ku murugooday geeridii lama filaanka ah ee ku timid saaxiibkooda waxaana intaas dheer hadda waxay ku xayirin yihiin markabkii weynaa maadaama ay gubatay doontii ay wateen Morio waxay mar kale si kedis ah u aragtay gabadhii Katia waxayna moodaa inay gabadhii yareed isku dayayso inay ugu digto qaraxa balse qof ayaa doodiyay iyada tani waa sababta ku filan Morio si uu raadiyo socodka Katia ay tahay iyadoo markaas ka baareysa buugga rakaabka waxayna firfirinaysaa buuggii sidii ay u baareysay buuggii dadkii ku diiwaan gashanayeen waxay ogaatay qolkeeda waxayna soo aaday qolkeeda wayna furtay qolkii balse aad ay u naxday iyadoo markaas qeylinaysa waxay la arkay meedkii Katia waxayna ogaatay inay Katia dhimatay intaas kadib markii ay isxakamaysay Morio waxay u soo dhawaatay meedkii Katia balse waxa soo muuqatay ruuxaanteeda waxayna weydiisatay silsilad Morio waxay isku dayaysaa inay u dhiibto silsiladii laakiin waxay ka dhaxbaxaysaa calaacsheeda haddaba waxa meeshaas ka cad in gabadhaan aysan ahayn bilaadam oo ay tahay ruuxaan dhanka kale jikada dhexdeeda laba xubnood oo ka mid ah shaqaalaha waxay halkaas ka heleen cunto cusub iyagoo aanan isweydinin cuntadii waxay bilaabiyaan inay cuntadii dhadhamiyaan laakiin muddo kadib waxay uriyaan shir aad u xun markii ay fiiriyaan cuntadii waxay arkeen in cuntadii isku ragtay wada kaloon labadeenin way argagaxeen waxayna bilaabeen inay matagaan balse waxaa jiray griir oo markaasi soo galay qolka ciyaarta wax walbana waxay noqonayaan wax aanan caadi ahayn meeshan waxay isku bedelaysaa sidii ay markii hore ahayd taasoo ahayd 1962 martidana waa ay ku wareegsan yihiin iyagoo u sacbinaya isagii waxayna u dhaqmiyaan sidii iyagoo jooga xalfad waxa intaas dheer Francesco waxay u muuqataa inay leedahay xiiso dheeraad ah iyadoo markaas isku dayaysa inay iskuwaasato Greer waxayna shumaneysaa ninkii Greer ahaa shumis dheer kadib Greer waxa uu arkayaa Francesco iyadoo bilaabaysa inay dharka iska siibto wayna soo baxday isagana waa uu soo raacay si uu u soo arko qolkeeda laakiin taa bedelkeeda waxaa dhacaya wax aad looga naxo waxa uuna meel dheer ka arkay meedkii naagtii naagtii quruxda badneed waxay markaasi tusinaysaa wajigeedii qaloocnaa kaasoo fool xuma dhanka kale Murphy waxa uu ku jiraa qolkii kaptanka waxa uuna si lama filaan u arkayaa dhala qamri ah taasoo dhaqdhaqaaqaysa aad ayuuna ugu naxay markuu arkay waxa uuna isla markii arkay kaptankii markabkii weynaa kaptankiina waxa uu Murphy siinayaa xoogaa qamriha kaptankii ma doonayo inuu wax yeeleeyo waxa uuna doonayaa inuu la sheekeysto waxa uuna u sheegayaa Murphy markabkaani lumay in lagu magacaabo Loria 40 sano ka hor markii ay wax walba hoos u dhaceen markabkaani Loria waxay heleen in lagu magacaabo Gareza waana markabka ay hadda saaran yihiin laakiin laba maalmood kadib markii la helay markabkaani lumay Murphy waxaa loo dhiibay sawir isagoo arka gaxsan dhanka kale Katia iyo Morio ayaa sidoo kale ku sheekeysanaya qolkii Katia gabadhaani yar waxay u muujinaysaa in qof walba uu ku dhintay markabkaani 40 sano ka hor ayaa halkaani ku xayirmeen tan iyo markaasna ma aysan awoodin inay halkaani ka baxaan waxayna la wadaagtay inuu jiray qof awood badan oo dadkaani oo dhan baabiyay balse ka hor intaysan keentay u jirayn qofkii awood lahaa darbiyada qolka waxay bilaabeen inay bedelmaan midabkooda wayna argagaxday waxayna ku amreetay Morio inay halkaani ka cararto ka hor intaysan iswaynin labadooduba markaana markabkii dhexdiisa waxaa ka bilaabatay cabsi aad u daran Murphy waxa uu raadinayaa shaqaalihii ay meeshaan isla joogeen waxa uuna ugu dambeyntii ogaaday xaqiiqda ku saabsan waayitaanka markabkii ay doonayaan inay ku ciyaan xeebta laakiin waxaa soo weeraray Santos waana ninkii qarxii ku dhintay waxaana meeshii yimid Morio
موريا وحي أمالينيسا إنو سيدو كلا مارفي أو روحان يهي وحانا سيدو كلا صوير ري مارفي إسو اسكودا يا سيدي أو نولشي دو كسو عبجري لها ماريا وحي لدي غالام يسا ننكي إيدو مركاس إسكا مارينيسا إن يركا دبجاك أيا ويميت إسو غراع يا مارفي وحي نكوري دين هانتا كالونكا إيغو مركاسي كسو دبولي هادا وحا أوتي ميت كوح دودا لكن مدنين يان دهبك أوكليا وحي نرابان إن يكون نغضان ميشي إيكي مادين وحي نسيو دار إن يهجا جان مركبكي ساعدها صوصعدنا وحا لغيابا إن يهلس غران معدام بوكم بقين يها ساحبكو دا قرير قفكا استنوا أول والسن يهي موريا أيا صوب حديسي وصور هذي سقري لكن وحي مركا لعرك تيكيتيا وحي نكيتيا أوت المام بيساميتي قري قبل كيتيا وحي كوات كيسانيسا إني توستو موريا وحوالبا وليبا وحي دونيسا إني وشاكا يسوشاكا دي كدع دي مركب كدح ديسا أفرتان سانا كهر وحي نتابت موريان إيدو مركاسي بلوذي إني وشاكا يسوشاكا دي مركب كوحا وهميدا دوفر فرعون أي داتك وضا شاكي سانيان إيغو مركاسي فرعصان أو وضا قسليا لكن واح أي سنقرينين أياه إن كبتاك أكوقن عيه دمان شقاليه مركبكا إني ديان قفكاست أو سارنا مركبكا سي دهبك أوهلان عن تكريه أياه عن تدا قدريسون تدوليغا تاسوك إنت إن داتك بدنكو دا أي باباان مركاسنا واحا ماشي قبيهان بالغولا أي داتكي سارنا مركبكا إنت سوهرتين واحا لغو توكتي بركد دحديدا كيتيا او مسكين اهينا وحالو سو جيدي قول كيدا ايدو هالكاسي لغو دل دلي او دنبيتي شغالي مركبكا يا او يميد قصنديه اي كجورين دهبكا وحينا باللابل ان اي قيبصدان وحكاست او يا وودان لكن كبتنك ما اقول عرين كاسي وحان هالكاسي لدوكتي فرنكسكا كبتنكي ايا دمان لا اي شغاليه او دنبيتي كبتنك مدحيا بسهولات لغساري اسو هالكاسي لغو دلي وحانا الدليلين قرصون وحانا صوبحدي إن فركسكو إيج عشاي ننكالي سيدو كان وحاو نكانيها مسكحدي كتبي سيدامان حسوقي أي جيستين انتا سكدي من مركي أي دلين بقول لالقف وحي وداغ يانشو مسحا ما صدلي لكن وحا دعدي آرين لما فلانا ننكي وحاو دلي فركسكو إسوغو مركازكو سيداي برق اللوعان قورت أي ناكا قشاي وغدن بيتي وحا لموجي إنو سن إهين عدك لقف كاسي أو يهي جاك إساقنا وحاوها قفر وحانا شاقيد يس أياه إنو داتك دمان توضل لايو أو جاك وانكي أيغا لسعودي موريا وحي وغاتي إنو سمر في الروحان هين أو ها قف عاديا وإن سو عارت يسي أسو بدبايدسو لكن مرهورا أيو دينتا إساقو كوقر قمي بيها سيدك دقا أيوغو تيمد أصحابتي كالي سيوغو ديكتو قعانكو ديك لها ميدا أيغا كميدا أيا قوسي بيها سيوسو هغا جيو مركبكا لكن تبوينكي أيا وحا كسو بحيا ديك تاسو موجينيس إنو إسنا دينتاي وين سو بحدي موريو لابدو قف إكليا إي سو هري واموريو إيحبينكو ميدا شقالي قدن بيي كاسو لغو مقا عابد دوج وحينا كعاساتي إنو إساق إشاكو هايو جاك انت اي يدا والحاها غير حكا دول صاريه سا مركبكا لكن مركبا نكي اي كتكتي يو جاك وحي وضا نقضين كالي غودا اسا مركبا نكي جاكا وحا او صويرا نكي دوجا ها لكن دوجا جا سا مركي با حبادو كفوري وحا او نالكاسي كدلي نكي جاكا ها انت سكدي من وحا او صويرا دي موريو يدو حد دمي سيد لجنت والحاها غير ها وحا او نوشيقيا انو دري جاك واي هاد كدب سيو دا جرى او بلابي دونا نرول قروح بادن ايغو استعمالي دهبكا موريا ويحا كفكرتي عرن تاسي ايغو البرقسي قدوه دا كوي ديسي محيطا سوابت اللوو اي مندر او انا نولي لوهلين وانا نكي كودا عاي قدكا كاسو كمي دا اسحاب تودا كدب نواو كو قسلي وحان اوغاني انو قفكاني دبهانتي او يا هاي جاك وحو نسكو دا ياي انو قد موريو سيو امن تو اسغا جاك وحو اوغيا ان موريو اي تاي قفان اكسن سداس الدراد دا وحو اصو بندقي انو سن ايجي دلي دونين لكن هال شروط ان يسنا مرنا سو فرقلين وحو اسغا سمينا يو لكن جواب تو موريو ايا وحا اي نقطي ان اي قرحسو وحيا با قرحا جاك ايو مركب كيبا وحي كو قبتين هال كاسي موريو نا وحي كسو بود يال كاسي ايدو بدبادسي نفتادا وحي نكو جرتا بيا هوستودا لكن وحي عرقتي كيتيا تاسو او تلمامي سميش اي كبي حلهد او دبيتيا دمانا فيه كون انت مركب كوالسي داي يعني روحانتي كونو لد مركب كا سبحدي حكتي مركب دلحيسيال ايا هلي موريو إذا دول صبين يسا سنتوغ وانا لباد باديي إذا هالكاسي لغا قادي وحين أركتي سنتوغ دهبا كاسو الغرر يا مركب كيد الحيسكا جاك إساقن ديبا يوصو لابتاي إساقو قرشاني إنو ديبو سي ودو دلكي ودري جريداتكا فيلم كان وحاو كودا مانيا إذا موريو أي غيرين يسو تاسو الوحري البابكي أمبلاستا مقعا فيلم كا سيدادو جديد بوادو غوست شيب إساقو مركاسي صباحي لبادو كوني لبادي انتان مقال كاني متكي حيسابدن كل مدونو سيدا سيو نبادينو.